Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolka Sanaag ka dhaafuray xafladda kaar qaadashada muwaadiniinta Soomaaliland ee gobolka Sanaag, taas oo maalinta Sabtida qaadashadeedu si rasmi ah uga bilaabmayso gobolada Sool iyo Sanaag ee Soomaaliland. Waxana dhaafurka xafladdaasi oo ka qabsoontay Beerta Nuura ee magaalada Ceyrgaabo ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliland, madaxda xisbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgaabo iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah gudida Komishanka doorashooyinka Soomaaliland, maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Dadka Ceyrgaabo kaararkii dadkii isdiiwaan geliyay sida meeyarku sheegay, dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishanku doonaya inay qaataan kaararkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharka ugu tirada badan leh in la qaato. Intaan halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay iyagana kaadharkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan. Ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa, ciidamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaadhkiina idin siin lahaa. Intaas oo dhan waxaa lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay, meel kaa fog laguguma keenin. Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa, idinku tirtirsiinayaa waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan reer Sanaagu. Shanta cishra markay dhammaato Ceyrgaab baa dib loo dhigayaa. Qofkii markaa fursaddaasi seegtay doorkii hore Ceyrgaab ka qaadan karaya. Ee cod iyo qoraal iyo ganaaxba lahayd waxay ku socotay laba xisbi bay ku socotay. Labadaa xisbina waanu is ognahay, waanu iclaaminnay. Laakiin ta shalay bilaabantay ee guddidayadii anshaxu ay sii daysay ee ay baahisay, annaguna haddaanu komishanka nahay labada gobol baanu ka sheegaynaa waa mid ku socota saddex xisbiba. Kaarka qaadashadiis macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofku rabo inuu ku soo saaro. Muhiimku waxa weeye kaarka. Innagu Sanaag way isognahay. Si kastaba waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaarka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag. In badan ama nus minha ayaan qaadanba kaadhka. Arrintaasu si kastaa u dhacdo, horey u dhacday inaan waxba ka qaban karin mayno. Inteenii kaadhka qaadatay reer Sanaag, waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasi naga halaabin. Kaadharka inaynu qaadano haddii Ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yacni diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80,000 ee cod wax yar maaha. Haddaynu sideeda u qaadanno, aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa Ilaahaydankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinka kala tirsan saddexda xisbi qaran oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Dadweynaha reer Sanaag, waxaan ku dhiirinayaa inay kaadhka qaataan. Waxaan leeyahay min fadlakum, waa mustaqbalkiinnii, waa hanti aaleedihiin, waa aayihiinnii. Ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane, dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan. Baaqaamnimada wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu dhimidnay, oo ah kaadhka reer Ceyrgaabo qaata. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceyrgaabo.